بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلتو على وناسن ميل كسو اجوغتان وحان سي كوبان او هادليا وركي او دنبيي ا دغالكا ام اولاد كا الوسن غورعيل اي دوسبريد باديان كو هرمرو سيده كو دحين موركا ادين هي وها كاميدا غارد شيكا او حي لو دغالمايو عبد بلاه او ولي هلكي سي يالا تليه هرم عستا اي شي توسر قال او كتسن ايدي كتاب عسنا قورقور او كدينتو دغالكا محمد عبد الله فرماجو وفريق قرارات وكسو قرار برسس تويتر كا هل ساعة كدي ترتري اما دريد غري اسكر لو قياسي الى سقال اسكري ايا لو ريغي قرع ال كوا صوتا عسنا اهل السنة والجماعة حقاميو هو ده امد حكومة ده قلمدوك شيخ شاكر خاصية شيء لما كميدا ايا لو دلي سالدقي اي قبصرين كدبنا عيدي كان نوسو ده إتابع سن قرقر كان أمر قاتو في الصومالي أو فرماجو أي دبو خصص صديقي إنت أصدق أخو سو كابو جود مرك الشيء كذا ففهمت يدري واتن تقالك حالي أيوب باللوضي وحركو باللوضي كدي مكي قالك صوب بحي حري إنجيو أو بر كنترول أو إذا كقرقر أي جوجين دافي رصاص لهوي رصاصتي lehuwi ay ka jawaabeen kadibna halka dagaalka jilbka ayaa la soo dhigay ilaa uu gaaray in kontrolkii ay kaga carreen ciidankii joogay gaari Cabdi Bilaa oo qurbi shii ka saaran yahay markaas ay waxa bilaabatay in xiree inji iyo dhinac kale ay madaafiicda goobta isku tuuraan oo hoobiyaal isku garaacaan iyadoo labada ciidanna ay ku dagaalamayeen gaarigii qurbi dhishii ka saaraa gaarigii wili halkiisa ayuu yaalaa halkaas laba askari ayaa ku dhimatay saddex kalena way ku dhaawacantay laba dhinac aan qorqor way ku dhinteen saddexna ahlo sunna ayaa ugu dhaawacantay laakiin markiiba idinka ahlo sunna ee sheekh shaakir taabacsan ayaa hoobiyaal waxay ku garaacayeen xarunta ama guriga uu degan yahay axmed qorqor oo isagana sheegtay inuu yahay madaxweynaha galmudug ama soo caleen masaare markaas ayaa waxaa saakay xalay ku kala qaybsan horto in dagaalka la wada galo ragii ahlu sunna horta saaya jal mas'uud kamid ahaa iyo nin la yiraahdo nin magac le xirow la yiraahdo iyo ragii kala qaybsamay oo waxa la yiri aan weerarno iyo ma weerarin ay isku qabsadeen kadibna jal mas'uud ayaa isku dayay inuu waan ka galo arintan oo uu xaliyo laakiin uma suurtagelin oo way aamini waayeen kooxdii ahlu sunna ee shaqsheeka taabaxsana dagaalku waa uu xoogeystay ciidamada Itoobiyaan waxay la wareegeen ammaanka ninka la yiraahdo Axmed Qorqor ay la wareegeen oo amnigiisa ay mataqaan la wareegeen kadib markii xaalad ay kululaatay markii rasaasta bilaabatay waxay la ahayd ciidankan taabacsan Qorqor in si fudud lagu soo afdari karayo ciidankii Ahlu Sunna ay mataqaan haysteen oo lagu qiyaasay ilaa 370 askari iyo baawr tiimkii oo xaalada inji ku jiray laakiin dagaalku sidii la marinayay ma noqon dagaalku wuxuu xoogeystay ragguna si aan laga mari karin ay u dagaalameen gaar ahaan ciidankii baawurka watay ee isku dhaceen kuwa kontroolka unbaa noqotay mucjiso qaabkay u dagaalameen ciidanka haram caska loo yaqaano iyo kuwa nabasugudda ayuu dagaalka inta badan uu u dhexeeyey iyo kuwa ahlu sunna waxaa la soo hadlay ayaa laguyiri ahlu sunna anigu ma huba eh saraakiisha ama soomta oo ka cosay inuu joojiyaan dagaalka laakiin way diideen dagaalku waa uu xoogeystay waxaana ay bilaabeen ciidankii haram casta ahaa iyo kubi nabasugudda inay magaalada hoobiyaa ku garaacaan maadaama ay yihiin badankood nima taqaanaa rag ka yimid bay iyo bakool iyo shabeellada hoose iyo gedo iyo ka yimid oo aan deegaanka u dhalan sababtoo ah qofka markuu deegaanka u dhashay wuxuu u naxayaa dadkiisii ayaa jooga laakiin kuwan uma naxayaan deegaanka ma taqaanaa umay dhalan saas darteed ayay hoobiyaa ku garaacin magaaladii aduu dagaalku u socday markii dambe tarihi haram casta oo beesha xawin u dhashay ayaa wuxuu rabay inuu meesha la garaaco oo doobir uu qaatay 27 qof fuulay isagoo ku fiirinaya doobirkii ayay toogteen ciidanka shaqsheekir taabacsan ee ahlu sunna markii xaaladaas dhacdo waxay kadib ayaa 9 nin oo hubaysan oo nin iyo dharka caay yarka turhay alla ay kamid yihiin raggii mataqaanaa laayi waayo shaab ku leeyahay gurceel ay kamid yihiin la yaqaano caan rag soo dagaalama ah ayaa waxay weerareen oo weerar lama filaan ku ekeeyeen saldhigii gurceel
oo ay joogaan ciidanka taabacsan qorqor dibitra ciidankii in yar baa ka baxsan inta ka meesha ku direen ayagu halkii jooga oo la leeyahay xaaladda dagaalku uu ka bilowday meeshii ahaa Gurceel oo dadku dhan ay dhag taagayaan oo la yaaban yahay ayaa ciidankii naba sugida ee Fahad Yasiin iyo farmaajo ka amar qaadanayay ee taabacsan qorqor soo galeen kadibna dagaal socda kadib waxay deen laba nin oo rag ugu caansan ahlo sunna aha ee Gurceel laga yaqiinay in iyo dhorka u ahaa nin dhare ayaa loo ahaa en saldigii dib u qabsadeen ciidankii dibaysa dagaalkii dib wuxuu hadan uga bilowday uga xoogaystay xagga dhow samareeb marka ciidankii ahlo sunna way isfaafiyeen marka isbitaalka ilaa jidka wadada kulli magaalada isku faafiyeen dagaalkii waa xoogaystay sida loo maleynayay muusan noqon marka sida caadiga ahi kooxda farmaajo iyo qorqor taabacsan waxay yaqaanaan waxyaaba loo yaqaan dacaayad oo markii waxay suuqa soo dhigeen oo uu qorqor soo dhigay bartiisa Facebook inuu dhaawacmay oo ku dhaawacmay xere inji ee wasiirka hore arrimaha gudaha ahna wiil uu dhalay macalin maxamuud oo la yiraahdo cabdisamad macalin maxamuud laakiin warkaasi markii aan la hadlay cabdisamad been ayuu noqday oo caafimaad qabay haba yaraatee waxna ma gaarin sidoo kale waxa ay soo geliyeen suuqa oo ay leeyihiin Sheikh Shakir iyo waa lagu hareereysan yahay Macalin Maxamuud iyo Sheikh Ashcari oo mataqaanaa isdhiibaa la leeyahay inay isdhiibaa u badan tahay iyo ciidanka Itoobiya ama Soomaa u wacdeen iyo waxaas suuqa soo geliyeen laakiin caawa dhan marka taliyaasha la sheekaysanayay Ahlu Sunna ee taabacsan Sheikh Shakir waxay ii shidiyeen kamerada waxaan daawanayay wadooyinka iyo deegaanada ay haystaan iyo dhulka siduu yahay haba yaraatee kama ay muuqataa wax cabsiya marka loo fiiriyo xagga xeelleernimada ama waaye aragnimadana markii jabhaduhu ay caqiide aaminsan yihiin oo ay fikir ku dagaalamayaan lagama adkaado haddii xadeed labaatan yihiin labaatan oo jabhada ciidan dowlad kama adkaa karo marka hadda maxaan ku saadaali karaa arrinta ka socota dhuusamareeb anoo usoo laabanayo Axmed Qorqor waxa uu ka geysanayo maxaan ku saadaali karaa saadaalintii rabaa inaan bixiyo aan qiimeeyo haddii inta lagu dagaalo dhuusamareeb ay xalay maanta ilaa caawo ay ku qabsadaan xere inji yaa haddii xere inji ay ku qabsadaan taageerayaasha mataqaana ama ciidanka taabacsan Axmed Qorqor way laga adkaaday Ahlu Sunna iyo Sufo iyo Sheikh Shakir kooxdiis laakiin dagaalka haddii la isla gaaro Britoole waxaa hubaa 196 dagaalku waxaa ku adkaaday Ahlu Sunna sababtoo ah sababay u adkaanayaana ku sheegaya iminka dagaalka xooggiisa waxaa ku jira oo dagaalamaya waa ciidan naba sugid ah iyo ciidan mataqaanaa la yidhaahdo haram cas ciidankaasi naba sugid iyo haram cas kuna ciidanka deegaanka ma aha saa darteed nin halkaas shabaab kula dagaalay oo geed iyo guri u yaqaanaahay ciidan laga daabulo bay iyo bakool iyo gedo iyo shabeellada hoose iyo muqdisho ama ciyaal bax ka sii la yidhaahdo kulama dagaalami karaan nimanka hore shabaab intii xasaas ka dhamaato riyo ula baxay ee ku dilay waxaa kaloo ka hirlaya deegaanka oo ah in raggii mataqaana ama ha ahaa Sheikh Shakir ama Macalin Maxamuud ha ahaado ama ha ahaado Ashcare ama saraakiisha ciidamada hogaaminaysay in huday ha ahaado loo daba taagan yahay caano iyo biyo loo carab dhabayo deegaanka u helinayo lama dagaali karo marka dhinaca kale u dhigo qorqor nin u dhasha beesha ceer dhuusamareeb iyo Gurceel kulama dagaalami karo ciidanku ugu dambeyn qabiil bay noqonayaan waa la kala niyadjabayaa waa la kala baxayaa isaguna sidaasuu ku fashilmi doonaa waa intaasi aniga macnaynta waa yarnimada ciidamada aan ka aqaano waxa kaloo meesha jooga oo berigii jabhada la ahaa laisbartay maogtahay reer walba waxay sheegtaan laandheernimo iyo keliya adeeg markay ka sheekeynayaan dagaalada waxay yidhahdaan annaga ahaa ciidanka jugta culus baan nahay halkaan galno shanqar baa ka baxda laakiin anigu intaan usoo joogo unbaa ka sheekeynaya marka nimanka ceyrka laga hadlay ragga dagaalama waa inuu iska kooban ragga dagaalama ee caabirta caashada israsaasta dhabar kaga dhicin ayagoo carraya waa in yaroo kooban nimankiiba dhowrka caliyaado tir ahaan ha ka yaraadaan ayaanlaha iyo cabsiyaha iyo ha ka yaraadaano laakiin waa niman keliya adag marka waxaa lagu leeyahay ilaa 200 nin oo hubaysan oo iyo dhowrka caaha ku jira xere inji haddii saa run u tahay
oo 200 nin oo yibad dhorka ah ku jirto xir injiga oo difaacaysa Sheikh Shaakir haday ku jirto laga ma cabsi qaba hadii ciidamada Itoobiya ku jibuud ku biiraan dagaalka in looga adkaado sababtoo ah nimankaas waxay taariikh u lahaayeen inta la qeyn xilliga jabhadaha 10 nin ee yibad dhorka ah aagga la geliyay guutooyinka ciidanka inta la dagaalay kaga adkaadaan ee lagama saaro waa niman mutadiya oo dagaalka yaqaana oo aad u kali adag wey marka laga hadlayo ceel kale nimankii laadaa reer qurbac iyo reer iyugu sidaasoo kale wey difaacyada ay ku jiraan guldarro lagama soo sheego oo rag dagaalka aad bataqaan ugu dheer wey habar ujeedadu waa sidaasoo kaleeto xoog u dagaalamaan marka waxa wey macalin maxamuud waxyaabaha dilay waxa wey kheyrka uu ka dhashay cabsiyuhu isaga isugu fiicnayn oo cabsiyuhu kulli uu shabaab iyo shabaab buu ka dhigay wuxuu waa shabaabkaas waa saas si xun ayuu ula dhaqmay yaa layidhi inkastoo cabsiyuhu ay ka buuxeen shabaab ay ka buuxeen haddana si xun ayuu ula dhaqmay waxyaabaha kale nimankan dilay waxay ahayd muddadii ay joogeen dadku mataqaanaa si fiican umay macaamalin laakiin waxaa la isweydiinayaa axmed qorqor oo rajaynaya ama damacinaya inuu noqdo mar uun madaxweynaha galmudug xaalkiisu sidow yahay sida muuqato masal qorqor oo aan saaxiibanahay wax uusan ku qasbi karin salaabaan oo uu ka dhashay iyo wax uusan ku qasbi karin sacad ayuu doonayaa inuu ceel ku qasbo taasna waxaa ka imaan doonto fashil waxay ila tahay inuu taliyaal xun haysto oo ay leeyihiin mataqaanaa ceelka horeba waa kii cabdiraxmaan cabdishakuur gurigiisa lagu weeraray saraakiishii la joogta la diliyay ciidankii militariga ee beesha ceel waa tii kobaha lagu aasay waa tay ceer aamuseen ceer waa tii beri raggoodii beerleyd ah lagu laayay waa tay aamuseen marka waxba ma ahe waa waxyar baa la iska dhiibaya ugaas cabdaan cajabi oo kale iyo ayaa xoogaa loo dhiibayay ee mataqaanaa ceerka lay oo xabadku lay in la leeyahay laakiin waxaas leeyahay kuwa waxaa falaya waa rag aan xisib u xisaabtamin marka ay joogto dad wada degan oo wada dhashay nin kamid oo kasoo jeeda inuu raali ka noqdo oo yidhaahdo magaalo dhan oo hal qabiilo oo habargidir kamid ahoo leeda ceel ay degaan ama laba magaalo hoobiyaha lagu garaaco goobahooda ganacsiga ha la gubo waa cadaawad lamida wixii xilligii maxamed siyaad bardhici jiray ama gaalgaladu ay samayn jireen wey marka waxaan qabaa in arrintaasoo kale ay keeni doonto cawaaqib xumo aan weligeed kuhin waxa kaloo aniga mataqaanaa dadka ama barmidu ku sameynaya qoorqoor axmed qoorqoor oo rajo kasta mustaqbala oo uu ka lahaa galgaduud iyo mudug baabi'inaya in isagoo nin habargido reer xaaj saleebaana oo horay ugu eedeysnaa oo lagu haystay inuu rag habargidire xilliga maxaakiimta xilliga USCda xilliga dagaalada sokeeyey wixii ka dambeeyay xilliga burcabadeeda uu laayay oo la og yahay taangiyadii beesha cad ay ku maqan yihiin isaga haddii uu maanta oo la dhahayo ninkan siyaasad uu galay oo xoogaa dhaqaalna uu iska yeeshay wuu kasoo raynayaa ay la ahaato ama uu amro uu yidhaahdo hala dhammeeyo cayr oo hoobiyaha lagu garaaco de markii la yidhaahdo nin wax gartaa dadkiisa ma dhammeeyo aniga haddii wax kasta dhacaan meeshii ilmahay ukuntii ii taallo oo hooyaday habaryartii eedadii ayadii joogaan dee madaafiic hoobiyo kuma garaaci karo hoobiyahaas aan tuurayo ciduu ku dhacaya ma aqaan laakiin hoobiyaha hadda axmed qorqoro uu tuuray dee ceylku waxay u fasirinayaan markaa hoobiyaha uu tuurayo iyo ciidanka baxka sida iyo raxanweynta iyo biimaalka iyo qabiilada kale maryaxanka soo daldalayo ee dhuusamareeb garaacaya ee gureceel garaacaya oo maanta carwooyin ka gubay oo meel walba dab qabad siiyey ya dee waxay mataqaana u ekaanaysaa cadaawad iyo dadka usdan ka lahayn sababtoo ah dadku dee waa dadkiisi waa dhiiggiisi marka waxaan is leeyahay damac kasta oo uu lahaa axmed qoorqoor ee ku saabsanaa inuu madaxweyne ka noqday galmudug wada saxa uu marin oo axmed waxaa la sugayaa liist inuu yidhaahdo aan qabsano doorasho aan power sharing samayno ama doorasho qof iyo coda ama doorasho fiican oo mataqaanaa baarlamaanka la soo doorto oo doorasho fiican aan qabano oo saasaa laga sugayaa axmed qoorqoor laakiin walaa odagaas marka horena dee waa tusiyan gaandheer u ahaa wuxuu yaqaana waa qori waxaa leeyahay waa nin macangiga hoo aaminsan in rasaasta kali lagu wada hadlo marka tiyo saasa iyo waxaan leeyahay abdalla waxaa laga yaabaa in qoorqoor ay la taliyaal xun heleen ayaa laga yaabaa in la taliyaal xun heleen laakiin halka xabeen la hubo waxa weye oo nin sheegay axmed qoorqoor in uu wada kala mara mooye reerkaa uu ka dhashay habargidir isbaar saleebaanna ma qaadi doono
salaabaana wuxuu rabo u farmaajiye qeyr rabo kuma san duleyn doono dhul habargdiina dowlad oo isaga madaxweyne ka yahay kama shaqeyn doonto halkaa meel iga qoran way dhihi karaan oo dabeecadooda wey iyaga inay soo qortaan oo nimanka waa la hareereeyey balaayaa dhacday way soo dhiibayaan saacada kadib laakiin intaan ka aqaano axmed qorqortow cayr garaaco oo maatada ka laayo oo hoobiyo ku garaaco oo sida morgan iyo ganyo kale u dhaqmo oo uu gubo guryahooda ganacsigooda gubo dhuusta mareeb isagoo nabadoo madaxweynaha joogi mayo isagoo dib loo soo doortay joogi mayo dhullinkiisa iskale shaalooyinka aan kuusoo qaaday waxaa weeye qolooyin badan baa soo maray dalka soomaaliya marka laga hadlayo xoog in laysku muuqooniyo maxamed siyaad barre kamid ahaa talyaanigii ingiriiskii kamid ahaa faransiiskii wixii dhan way kaceen jabhadda US yaa timid meel walbay soo taabatay cidda habargeeda ka dambeysay ilaa xuduudda kenya qabsatay dadkii madaxa garaaceen beledweyney qabsadeen meel kasee qabsadeen laakiin may joogaan ma joogaan raggii xilligaas madaxda ahaa may ka yihiin madax kama aha sababtoo waxa weeye dadku waa bashar dabaaqtamaya oo dareen leh oo ficil leh qofna xoog laguma maqoli karo nin salaabaana maanta todhuusa mareebtaga xoog kuma qabsan karo nin salaabaana maanta gurceel xoog kuma qabsan karo iska dhaafee dhuusa mareeb iyo gurceele cadaado ayuu xoog ku qabsan karin oo salaabaanka marka la yidhaahdo ayaa jufujufu si kala baxayo reeway warsamaan nahay iyo obakaraan nahay iyo reexilsiyaan nahay iyo reer faarax roobla nahay iyo waa la kala fadhiyaa marka nin reer muuse intuu yimaado xoog isagama qabsan karo dadkii inuu inta sabaaliyo madaxa u salaaxo interest u sheego waxqabad u muujiyo saayuu ku noqon karaa ninka hogaamiye ku noqon karaa laakiin qori waa tii lasoo wada tijaabiyay haddii qori wax lagu qaadayna shabaab ayaa gurceel iyo dhuusa mareeb haysan lahaa ayagoo nimankaasi sufada ama ahlo sunnada intaa ka tabar yar qori lahayn dhaqaale lahayn ayaana saas ku bilaabeen ayagoo tiro yar ah maantana dee waaba tiro badanba marka haddaan soo koobo dagaalka dhuusa mareeb dagaalka dhuusa mareeb wuxuu ahaa cadaawad lasoo abaabulay oo uu soo abaabulay farmaajo farmaajo wuxuu la jeclaaday dhuusa mareeb iyo dhulka habargidin wuxuu isla jeclay in cabuud waqiigado farmaajo waxaa laga yaabaa dalka inuu ka baxay maxamed siyaad barre oo dalka heysto oo kacaankii uu shaqaynayo oo dadka la gumaaday oo ceelasha laga mataqaanaa ceelashooda la aasayo oo baraagahooda la aasayo ayaa laga yaabaa waxay la tahay weli in xaalku sidii yahay laakiin sidii ma aha dadkaana waa dad reer muduga dadkaana waa dad reer galgaduuda dadkaana waa dad xabadu jooga dadkaana waa dad shabaab la dagaalay dadkaana way ku adkaanaysaa sida aniga ii muuqata wey hadaan dhinac kale u dhigo waxaan leeyahy waxa dhacaya oo dhan waxaan isleeyahay anuu ku fogaanayn xilligan oo kale waxa dhacay oo kale oo sheekh shaakir macalin maxamuud iyo ashcari heysta waa cuqubadii axmed ducaali geel xaaf ka galeen oo siiyey dowladnimadii laakiin waxaa la yidhi marka laga hadlayo arrimahan oo kale xasuustaa ma xidhiidhiyo ninka xasuusta wixii hore loogu sameeyey nin wanaagsan ma noqdo ama qof wanaagsan ma noqdo maaratana loo baahan yahay in qof kastoo dhib loo geystay uusan xasusanin xaaladahan oo kale haddii aan tala yar ku darsado sheekadiida salaabaan iyo sacad waxaan leeyahay cadaadii gaalkac ayay imaanaysaa rasaastu waad kala horeysaan idinkiiyo cayr mooye laydinma kala jecla qof kastoo habargidira ama saruura ahaado ama salaabaan ha ahaado ama sacda ama cayr ha ahaado ama dadule ha ahaado waxaa ku waajiba in maatada la gumaadayo hoobiyaha lagu garaacayo guryahooda la gubayo sidii siyaad barre ula dhaqmi jiro loola dhaqmayo in la badbaadiyo oo loo naxo caruurta iyo hooyooyinka iyo degaanka iyo magaca qarniga aan ku jirno sanadkan aan ku jirno ee 2020-ka qofna maaba sugeyn baa in magaalo cayrta la weeraro oo ciidan raxanweyna la geeyo la laayo oo wixiis raba lagu qasbo cidna sugi mayn sheekh shaaki si kastaa u xumaado macalin maxamuud si kastaa u xumaado ashcari si kastaa u xumaado wax kasta ha laga tirsado laakiin waa ragga magaaladooda jooga soo halgamay ragga magaaladooda joogay oo soo halgamay oo shabaab ka xoreeyay ciidanka dowladda marna laga sugumayn kuwii shabaab la dagaalay inay rasaastii u adeegsadaan dadka hooyooyinka ah ee caruurahooda aan ogahay eritrea in lagu soo tababaray oo loosoo wada gaalkacyo ee la doonayo buntland inlagu qabsado waxaan leeyahay ninka raxanweyn ee baydhabo ka yimid ee la yidhaahdo cabdi xuseen
maxaa la yiraahdaa magaradaw magaradaw muxuu ku dhintay talii haram cas muxuu kaga dhintay hooyo muxuu dhusu marag ugu dhintay muxuu ugu dhintay kibir ili kaaco muxuu ugu dhintay garasho xumo wuxuu ugu dhintay ushaqayn dan uusan waxba ka faa'iidin isaga kashaqayn dan uusan waxba ka faa'iidin ayuu ku dhintay ani waxaan qabaa ani waxaan qabaa farmaajo lagi soo samaysanaya farmaajo ma jirto farxad ugu weyn inuu maanta maqlo reerkii adeerkiisii aad barla dagaalaacaya kuwii ugu xaniyaha badnaa ayaa guryahoodii axmed qoorqoor gubaya oo ciyaalkii bax kasii baa gubaya oo cayr baa ohintoodii iyo baroortoodii maqlayaa oo berina sareebaan buu maqli doonaa oo sacad buu ku xiji doonaa wax ugu farxad badan maleh wax uga farxad badan oo uu farmaajo maqli lahaa ma jirto caawa ku istariixi lahaa ani waxaan qabaa mascuud baa la hadlaya jana mascuud kumanihii kaasaa fiicay kaasaa xun laakiin waxaan ku leeyahay wuxuu yidhi madaxweynihii geeriyooday ee akhwaan muslimiinka ee masar haddaad libaaxyadina dishaan waxaa idu cuni doona cadowga eeyaha cadowgiina ayaa idu cuni doona haddaan libaaxyadiin iska dishaan waxaa idin cuni doona eeyaha cadowgiina waxaa halkaa oo socdaa haddii samada inta laga waqlasho qubladu u dhifto meesha leedahay xer enji ee dhulka lala gooyo sida aada xaasha ciiro raggiisii macalin maxamuud sheekh shaakir iyo ashcari anoon taageero u ahayn haddana mascuudu nakst adiga ahaan doonto inta lagu katiinadayo ayay xamar ku geyn doonaan farmaajiya soo fiiri ragga aaw cabdidheere raggii kaa horreeyey iyo taariikhahooda soo fiiri marka lagu isticmaalo jaal mascuudow oo lagu isticmaalo inaad hooyada iyo caruurta iyo ardayda aad dhammayso oo lagu isticmaalo in lagugu dilo raggaas soo wada halganteen ee akhwaarista iyo shabaabka ala dagaalanteen marka lagu isticmaalo ayaa sida kodhamka oo kale lagu siibi doonaa dabidna mash ayuu ku siin doonaa waxaan naqaana wey haddaa oon soo aragnay casharo aan soo aragna wey an waxaan ku dhihi lahaa marka wax kasta waxaa kaaga qiimo badan inaada xabad ku dhifan la dagaalin dhibaateyn dadkaaga ani waxaan qabaa inaad jeneraal ku tahay inaad degaankaaga ka difaacda al-shabaab iyo argixiso janaalnimaduna intaa ay kugu fadhida macno weyn markaasaa ku leeyahay ana adi taageero kuumahay macalin maxamuud taageero umahay sheekh shaakir taageero umahi ashcari taageero umahi kooxdiini iyo xindaabkiini waan ka baxay oo kuma jiro axmed qoorqoorna uma ihi xaafna uma ihi taageero waa ki ilbaxay inaan dharka siyaasiinta lakin waxaan u hadlay un cawcaweye hooyooyinka iyo caruurta iyo barmageydada iyo waxgaradka beesha cayr habagidir ee aada hoobiyaha sidii qool la halaagayay aad u garaacaysa inta guryaha ugu tataan waa taariikh xumo hadduu mascuud caqli leeyahay caawa arrintaa haka dhiidhiyo haka hor yimaado dadka waxaa geystana intuu soo xirxiro maxkamadda hala horgeeyay wixii wada hadlaya wixii siyaasad ku haysta afka haka wada hadlaaleed ummadda rasaasta halaga daayo dadka dilka halaga daayo intaas wey intaa hadalka soo koobayo wabilaahi towfiiq daahir calise wuxuu leeyahay dabaysha geedaha madaxdu ciyaasiiso habaqayso.